meeshan dulmi badan baa yaalla, dulmi badan. Kii wax haysta biyihii wuu iska leexiyey, kii miskiinkaan waxba haysan baa lagu leexiyey. Annagu waxaan u baahanahay maayirku inuu xaafadda yimaado. Roobku waa raxmad uu Ilaahay u shubaa doomihiisa si ay ugu manafacsadaan uguna qabowsadaan, laakiinse waxaa jira dhibaatooyin xanuun badan iyo raadad aan wanaagsanayn oo ay roobkaasi u geystaan dadka danyarta, waxayna roobku inta badan dadkaasi u geystaan dhibaato muuqata iyo mid aan muuqan intaba. Dhinaca kalena waxaa jira marar ay bulshadu qayb ay ka tahay dhibaatada ay geystaan roobkaasi, waxa ayna awdaan isla markaana ay guri ka dhistaan meelahay markii hore dadku ay marayeen, iyagoo markaas aan eegaynin dhibaatada ay biyahaasi u geysan doonaan dadka jaarka la ah ama iyaga laftigoodaba. Haddaba warbixintani maanta waxay ku saabsan tahay isla arrintan. Roobkii dhowaan ka da'ay magaalada Hargeysa markii hore waxay ahaayeen mid ay bulshadu aad ugu baahnaayeen isla markaana ay ku deersadeen, balse dhinaca kale waxaa jira dad ay roobkaasi ay dhibaato u geysteen isla mar ahaantaana ay saameeyeen. Saaka waxaan booqday gurigan oo ku yaalla xaafadda Jajaga yar ee magaalada Hargeysa oo dadkii ka soo rogmaday roobkaasi ay gudaha u galeen isla markaana ay baabi'iyeen sida idin muuqata agabkii dhex yaallay oo dhan. Kadib markii la awday isla markaana guri laga dhisay meeshii uu markii hore dadkaasi u marayay, taasina waxay sababtay markii uu waayay dadkaasi meel u maro in deyrka gurigan u baabi'iyey. Kadibna uu gudaha u galay guriga isla markaana sidaad arkaysaanba u baabi'iyey wixii uu awoodi karay. Waxaase Ilaahay mahadii ah inaanin nafi waxba ku noqon. Gurigan uu gudaha dadku u galay waxa degan Saciid Khadar Cabdilaahi waa wariye madax bannaan oo ka soo shaqeeya xarumaha warbaahinta madaxa bannaan ee ku yaalla dalka. Hadda qoyskiisu way ka wada carareen gurigan, waxayna gabaad u raadsadeen meelo kale, iyagoo markaasi ka wada tegay dhammaan agabkii dhex yaallay guriga oo dhan. Xaaladda qoyskani hadda waa mid adag oo u baahan kaalmeyn xagga Alleh iyo mid dhanka bulshadaba. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay mid ka mid ah dadka jaarka la ah gurigan oo ka warramay waxyaabaha sababay dhibtan. Biyuhu waxay ka soo baxaan halkan oo laagto, afkeygu wuxuu ahaa halkaasi soo maraysay, geedahaasi soo maraysay, bartaasi ka soo buuday halkanay maraysay. Marka halkana marka drainage laga dhigay waqtigii ugu horreysay ee guryuhu reeruhu ay degeen, drainage-kii ma markaa la xiray. Haddii la xirayna biyihiina joogsadaan bay keentay. Marka hadday joogsadeen waa kuwa guryaha dumiyey, qaar dumiyey, marka kuwa kalena way ku jiraan. Sakadan oo dhan biyuhu way fadhiistaan inay duntay noqonaysaa. Marka halkaasay marka dalushay drainage-ka uu ka asanyay. Marka marka drainage-ka haddii la furo cidna waxba yeeli maayo, biyuhu halkoogu may mari, cidna waxba dhib u geysan maayo. Qashinkanna waa qashinkii biyuhu ay soo qaadayeen iyo xaafadu waxay iskaga soo rogayeen. Marka meesha gudaafad bay noqotay kolkii drainage-ka la xiray. Dowladda waa nala wadaagnay solteka xitaa wiim maayirku xigeenkiisuna wiimido u ogya dowladda hoosemeyta cusub imaanaan tegin waxba numaanaan sheegin. Waxaan leenahay maayirka cusub waxaan leenahay maadaama isbedel yimid gudoomiyaha degmada iyo maayirkaba waxaan u sheeganaya ku-xigeenkiisaba inaad guryo imika way dumeen, kuwa kalena way ku xigaan, kolley dadna way dhiman doonaan. Inaad degdeg loo soo gaadhaanu gaarsiinana codsigaasaanu ku codsanaynaa dowladdu inay degdeg u soo gaadho maayirkii maayir ku-xigeenkanaanu gaarsiinay, xitaa madaxtooyadaanu gaarsiinaynaa inaad dirineeshkaana noo furo si ayna dad dambe noogaga dhiman, guryo dambena ayna wax u noqon. Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qoysas badan oo jaar lahaa gurigan, waxayna farin u direen xukuumadda iyo maayirka caasimadda, waxayna ka codsadeen inay u yimaadaan kadibna ay la arkaan baneeyaanna meelihii ay biyuhu marayeen si aanay dhibaato kale u geysan. Waxaan la hadlayaa dowladdayda ayaan la hadlayaa, biyahaasi halkaa nagu qaaday ee aqalladaa dumiyey, ee aqalkaasi dumiyey waxay duminayaan. Hadday ugu yar yihiin afartan aqal way duminayaan biyahaasi. Waxa weeye meel bay mari jireen oo ilahayeen, meeshu way mari jireen, nin baa xidhay. Markii uu xidhayana ha igu qabsan baan idhi aqalka ku xigaanahay, ha igu qabsan baan idhi kolkaan diiday inuu igu qabsado, yidhi waan daloolinayaa ayaan kugu qabsado. Biyihii waan ogolaaday kolkuu yidhi waan daloolinayaa, uu dalooliyey ayaan ogolaaday. Laag bay iska ahayd weligeed, diyuhu marayeen, dabadeetana waa kaa ku xidhay. Dabada kolkuu labadii dhanba dalooliyey, ay biyihii aanay marin laba ishiyo saddex ishiyo ay mareen buu labadii dhanba ooday. Ninkaasi waa kaa aqalkii u horreeyay iyo aqalkii labaadba way dumeen. Aqalka ka shisheeyaana isna wuu waxaysan yahay. Waxaan leeyahay dowladdayda iyo maayirka hanu maanta ugu ridnay ee ku soo baxay, waxaan u leenahay maayirku isagoo mahadsan inuuna arko uu soo maro uu noo yimaado oo daadkan wixii la duwi kara daadkan waa laga ilaa iyo waxa lasoo duway, imise kilomitir baa lasoo duway oo qof waliba iska soo duway wixii la duwi karaya la duwa. Ninkaasina uu daadkan naga furo ayaanu doonaynaa, sidaas aqaladii nooga wada dumayaan. Waxaan dowladdeeda sharafta leh aan leeyahay inaad ii aragto oo maayirku ii yimaado oo dowladdu ii timaado oo cid waliba aragta ayaanu doonaynaa. Meeshii laagtu ahaan jirtay maxay ahayd ilaa la furo oo maanta ay maraan
لعقتي بان الله بحنا لعقتي لا بحبو يري كوني يصدح بقول بان بحية رأرك كلي يقول حقنا صدح بقول بحية كوني يلحدي بقول بوه هاي استانين كاسي سو ما تقرن كل كده من حق بو ناشي هكتاي تد وحنو هاي نسك مساكين هم أنت أهوينا رجنا لجوجين تداسو ولا حري تبدأ تنا واحد دوري الدولة ده شرف تلاقي لي أركتو أي ماشة تما دو شعر كان هلاي ويديو ماشة دول مبدن بيا الله دول مبدن كي واحد يستبيه ويسكن لحيي كي مسكين كان واحد هيسن بقى لقول لحيي أنا جو حنوب بها ناي ما يركون حافد يماتو كرجو هرعي بدمي كلا بعد نودمية لا بدمي كي كان نودمية وحنو لنا عبد الكريم أحمد موجع سا ساقول أخسها بدلا ناقو كالي ماشان دول مبايا لا أظن بانو حكا قبن كالي ناقو كالي ما أتكيسن كرنا شار كي بانو وان قبانا عرورتي وان إلهي وقبح يوحو قبح يمترو هان الله سو هان الله يمادة هان الله يمادة عبد الكريم وحافظة كالي بانكو لا أظن بانو حكا قبن كالي وحنا الكن باقو قدرنا دولة شرفت الله وحنو لا نهاي ولي باق عصهان ما يركانو درينا وحنو لا نهاي تطبع هالكن كدلمان قري قادر كيسام هالك عيدين كم مقدوا قري ولا بدي والد باي كردن تان إن حنو سنة يا أكل يا دح شوقة تاد كي باق هذاي هنتيو كم أي بحن عروري رر الله شوقة يوم باق إلى هيك بحيي وحنو لا نهاي ما يرك شرفت الله يا دولة درح وين يسوع قرانة قر مدرير كوسو دران يوم مدن محمد الإسلام كا كنا حيسة شيرنا حكوا يالو يا مدح وينها يا كشرفت الله بحنا نرير كاو ودا دوا على جحدة ود بالله شكتي لاك تبيو مال باي مران أفرت السردان مش مري كمال لحدان ولا دوي ود بالله شكتي وعلى حري مال ولا بيا مرينا با ودا دوا على جرنا يا وحنا لا نما يا كشرفت الله دق دق سو جا رير كسو رير تلحسن إن حنو سنة يا توجا iskuna xabuudi ilaahay maayirkeega abdulkariin ahmed mooga waxaan leenahay dadkii ku culaleeyay baan dadkii ku codeeyay baan unahay jaarka jilicsan anagu ilaahay darti baan ugu hadlayna waa in si degdeg ah loogu soo gurmadaa waa guriga aad arkaysaan sida loo galay waa adiga arkay dhinac walba biyo lagaga ooday ee awood ilaahay awood bilaadan loo sheegtay biyo meel baa la daloliyay waana la banaday sida ugu dhaqsaya badan waxaan leenahay dawladda sharafta leh inay soo ogaato reerka degdegna ay u timaado ayaanu baaq dheer iyo baaq gaaban baa u direyna wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ugu dambeyn waxay soo wanaag halkaasii ka hadlay wariye Sid Qadir Cabdullaahi wana bihi gurigan degana ee uu ka baabiyay hantida wuxuna ka waramaya saameynta uroobkaasi u geystay بسم الله الرحمن الرحيم أنا جوا سيد خضر عبد الله إسلام أركانا نكر دباسة كرد عادي أقول قال لك سلام هاي ترى ثروب كي داي أيا دباسة دعوة نوك يستي على أبشر دعوة قاضي عروتي ما ترى خيكة سارني قولي جل ودمي دباسة أسوأ حين يستي مكاتبه سنا أرين تاسنا وحي تمن مركي وتدا هالكي وبيه مريين لا حري إن نقولي خلصت ما يركع سبع عاصمة دهر جيسا هي حكومة ده حبوا حنقول بقى أنا بحب يا أرين تاني نحكي قبطان سوى توار دي بعد تدين تاكم يا كان سو قرية فربنا ويد دم دونان على بدن ولا وايد دونا تد بدن ولا وايد دونا وحلا إلى سد خساها لوجي سو قالوا أو حكومة ده هتما ده دولة ده هوسة قارهان قدومي هدق مدة هي ما يركع سوى ده هي ما دان عبد الوليس عمر بلشة تيفي مجلة درقيسة هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او درتانا او كو بلاش هذبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaana shilka kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay ee adeegyada shirkadda somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application ka dahab plus